madaxweynihii xukunka laga turay ee dalka Masar Maxamed Mursi ayaa markii ugu horeysay fariin uu soo diray la soo gaarsiiyay shacabka dalkaas koox ka tirsan qareenno mutadawiciin ah oo iskood isku soo abaabulay ayaa kula kulmay xabsiga Maxamed Mursi wuxuu sheegay in dalka laga fuliyay dana shisheeye oo ka dhan ah guud ahaan qarannimada iyo sharafta dalkiisa cadaawadda ay kasbadeen kooxda dembiilayaasha ah waxaa kaliya oo lagu dejin karaa in lala xisaabtamo oo dembiyadii iyo dhiiggii iyo fatahaadii rabaaca alcadowa iyo dalka oo dhan lagu soo taago maxkamad ayuu yidhi Maxamed Mursi oo fariintiisa shir jaraa'id ay ku akhriyeen qareennadu wuxuu sheegay in arrintiisu ahayd afduub wuxuu caddeeyey in maalintii labaad ee juulaay hal maalin ka hor askanbigii lagu dhawaaqay loo kaxeeyey oo lagu xidhay halka loo yaqaano Republican Gate wuxuu sheegay in 4 bilood ee kale lagu hayay xarun ciidamada badda ah taas oo loola dhaqmi jiray si aan waafaqsanayn sharciga wuxuu sheegay inuusan aqoonsanayn maxkamadda macmalka ah ee lagu qaaday taasoo mar kale loo ballansan yahay 8 Janaayo ee sanadka dambe wuxuu hoosta ka xariiqayay inuu yahay madaxweynaha xaq ah ee loo doortay jamhuuriga carbeed ee masar maxamed damati oo ka mid ah kooxda looyarada ee ah ee qaabilay waxa uu sheegay in madaxweynuhu doonayo inuu qaado tallaabooyin sharciga waafaqsan wuxuuse leeyahay ilaa hadda cid sharci ku dhaqmaysa ama dhagaysanaysa lama hayo warqadda Maxamed Mursi waxay caddaynaysaa inuu weli haysto taageerada dadka masaarida ah kooxda dalka Afkanbiri ayaa dhankooda ku dhawaaqay inuu dhammaaday xukunkii degdega ahaa ee 3 bilood wixii hadda ka dambeeyana la khafiifin doono taasoo ay ku jirtay bandowga habeenkii ee dalkaas madaxweynaha waddanka Maraykanka Barack Obama ayaa hanjabaadii ugu dhanayd u soo jeediyey madaxweynaha waddanka Suuriya Bashar al-Assad Obama ayaa khudbad dheer oo laga sii daayay TV-yada dalka Maraykanka kaga hadlay qorshihiisa dagaal ee waddanka Suuriya Barack Obama ayaa daboolka ka qaaday ololihiisa uu ugu jiro inuu jawaab adag oo dhirbaaxa u ah Bashar al-Assad uu Maraykanku ku qaadi doono waddanka Suuriya inkastoo Kongareeska Maraykanku ay ka wada doodi doonaan sidii weerar loogu qaadi lahaa Bashar al-Assad iyo xulafada kula jirta dagaalka ka socda waddanka Suuriya Obama ayaa xalay ku booriyay Kongareeska inay arkaan cawaaqib xumada ay keeni karto dagaalka Suuriya oo sii daba dheeraada iyo sunta halista ee u isticmaalaan dowladda Suuriya sidaas darteedna loo baahan yahay in dowladda lagu taageero in jawaab ka bixiso arrinkaas inkastoo go'aanka ugu dambeeya ay leedahay dowladdu dhanka kale dagaalka ka socda waddanka Suuriya ayaa waxaa markii ugu horreysay dagaalka u dhexeeya kooxaha ka soo horjeeda nidaamka Bashar al-Assad iyo dowladdiisa ayaa dagaalyahanno waxaa si toos ah u soo galay haweenka reer Kurdistan ee ka tirsan waddanka Suuriya haweenkaas oo sheegay inay dan u tahay inay galaan dagaalka waayo haddii dagaalka dalka la xoreeyo lagana saaro Bashar al-Assad waa inay dumarku xuquuq ku yeeshaan waddanka waayo dumarku xoreyntiisa way ka qayb qaateen waana in ragga iyo dumarkuba u sinaadaan halganka ka dhanka Bashar al-Assad isku soo wada duubo dhowaan ayay ahayd markii la arkayay hablo Soomaaliyeed oo ka dhex dagaalamaya waddanka Suuriya iyagoo la safan ciidamada ka soo horjeeda Bashar al-Assad banaankun oo dibadbaxayaal ah ayaa horaantii weekan isugu soo baxay magaalada Tehran ee caasimadda waddanka Iran kuwaasoo ka soo horjeeday banaanbax lagaga soo horjeeda dalka Maraykanka dibadbaxayaasha ayaa mudaharaad xadiisa lagu sheegay kii ugu weynaa ee Maraykanka lagaga soo horjeesto ka dhigay dhismaha safaaradii hore ee Maraykanka iyo ee magaalada Tehran halkaasoo ay kumanaanka isugu soo baxeen ruxayeen boorar lagu xadhay halkuldhigyo lagaga soo horjeedo Maraykanka iyo Israa'iil Maraykanka iyo Israa'iil Haddington ayay ku dhawaaqeedu ahaayeen waxayna dab qabad siiyeen calamada labada waddan iyo waxa kale ay cadhadooda ku muujinayeen dibadbaxayaasha si xooggan uga soo horjeeda xiriirka soo wanaagsanaanaya ee Maraykanka iyo Iran doorashadii Xasan Ruuxaani madaxweynaha dalkaas kadib wariyaasha ku sugan goobta dibadbaxu ka dhacay ayaa intaas ku daray in tallaabada isku day dib u unkidda xiriir cusub oo labada waddan ee muddada dheer colaadda siyaasadeed ka dhaxaysay wax badan ka bedelayn shacabiga reer Iran madaxweynayaasha Maraykanka iyo Iran
ayaa bishii hore wada hadal toos ah ku yeeshay telefoonka, waxayna taas ahayd rajo cusub oo laga muujiyey isfaham iyo wada hadal deggan oo dhexmara labada wadan. Arrintan la isku hayo ee Mareykanku sida weyn u danaynayo ayaa ah curinta quwadda nukliyaarka ah ee Iran, oo ay isku fahmi waayeen madaxweynihii hore ee Iran Axmed Nejad. Isku soo dhowaanshaha Iran iyo reer galbeedka ayaa xiisad diblomaasiyadeed iyo dareen cusub ka abuurtay caalamka, siiba wadamada Bariga Dhexe saameynta kule iyo Mareykanka. Wadamada Khaliijka ayaa ka mid ah wadamada saaxiibada la ah Mareykanka ee sida weyn uga soo horjeeda kana gubtay wadahadalka ruuxani iyo Obama. Madbaxyada ka dhacay Dahraan ee lagaga soo horjeeda Mareykanka ayaa u muuqda kuwa dhaawacaya deganaanshaha siyaasadeed ee u dhexeeya labada wadan ee Mareykanka iyo Iran. Shir looga hadlayay iskaashiga dhaqaalaha wadamada Carabta iyo Afrika ayaa ka socda dalka Kuwait, iyadoo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan oo maalintii shanaad ka socda dalka Kuwait ayaa looga hadlayaa sidii wadamada Afrika iyo Carabta isaga kaashan lahaayeen horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga, waxaana la qorsheeyay in shirkaas uu socdo muddo 10 cashaa. Shirkaas dhaqaalaha Carabta iyo Afrika waxa uu ka furmay dalka Kuwait. Wafdi Soomaali ah ayaa ka qayb galay shirkaas oo ka mid ahaa wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Injineer Faisal Xawaar. Injineer Faisal Xawaar oo shirkaas ka qayb galay ayaa laanta af Soomaaliga V O da uga warramay ujeedka shirkaasi, isagoo oo sheegay in ujeedka shirkaasi ahaa mid Carabta iyo Afrika iskaashigooda dhanka dhaqaalaha ganacsigu uu socon doono muddo 10 maalmood ah. Wuxuuna intaa ku diray in shirkan uu yahay midkii saddexaad iyadoo kii koowaad uu ka dhacay Qaahira sanadkii 1977, shirkii labaadna waxaa lagu qabtay magaalada Sirte ee Liibiya sanadkii 2010. Dhanka kale, Faisal Xawaar ayaa xusay in uu ugu dambeyntii shirkan lagu soo gunaanadi doono shirka madaxweynayaasha oo dhici doona 19 ilaa 20 bishan, wuxuuna tibaaxay in lagu casumi dowladda Soomaaliya. Faisal Xawaar ayaa sheegay inuu shirkaas gabagaboobay mid looga hadlayay ganacsiga 72 wadan oo carabi afrikaan ah oo wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa la sugayaa inuu furmo oo kan ku xiga, ayuu sheegay Faisal Xawaar isaga oo ammaanay dowladda Kuwait oo dadaal u gashay inay shirkaasi qabanqaabiso. Wixii intaas ka soo baxa ee dheeraad ahna waxaad kala socon doontaan Royal 24 qaybtiisa Bariga Dhexe, Awil Cagaare, Royal TV Bariga Dhexe.